iyadoo ay fowdo inagu soo hayso bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa magaalada Buuxoodo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la'aan xagga ganacsiga ah. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa loo sababaynayaa roobab lixaadle oo ka da'ayay muddooyinkii u dambeeyay magaalada Buuxoodo, waana kuwa iyaga nooga warramaya ganacsatada magaalada. Qaraha iyo wixii Ramadaanta loogu talagalay inay ku aadan tahay alxamdulilah, bishii Ramadaan diyaar garowgeeda waxaanu ku dadaalaynaa in badan inaan bisha Ramadaan dadka wax badan oo qanciya oo bisha Ramadaan loogu bartay inaanu keenno. Qaraha waa dhul fogfog ka keenay, dhul dhow dhul fog baanu ka keenay. Waxay ka mid tahay diyaar garowga bisha Ramadaan nagu soo aadan ee la moodinay saacado yar oo kooban gaarsiin yihiin, iyadoo haddana ay ku aadan tahay xilli subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay. Isticmaalka ugu badan ee dadku isticmaalo marka raashinka iyo laga yimaado xilli waxyaaha kale waxa ugu isticmaalka badan baan dhihi karaa isaga iyo timirta ayaa ka mid ah. Waxaanu u keenay qara in badan aan dhul badan oo aanu xataa aan caafimaadkiisa aan jokimeed oo caafimaad dhakhaatiir ay martay, iyadoo la ilaalinayo oo lagu jiro xilli cuduro baahsan oo adduunka oo dhan ay ka dhacay jiraan. Marka taasina ay u baahan tahay gaashaan in laga gaashaanto wax kastoo bulshada aanu dhibaato ku keenaya. Marka qarahan wuxuu isugu jiraa qaro ka yimi gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, isweydiiyo oo dadka loo bayaamiyo. Waxaa jira sixiran bar ma jiro maanta oo la odhan karo waxbaa la kiciyey, waxaa la odhan karaa wax maxaabaa kordhay. Xilliyada Ramadaantana way jiri jirtay bawliyada kordhi jireen, laakiin maanta waxaa sii aligriya ma dhihi kara waxyaalaha yar ee ku kordhay felisyada waxay ka yimaadeen dhanka iyo dhiidhi jiro. Macaashadii waxaa ku yimi sarakacaasoo sababay xanuunadan iyo arrimahan soo wajahay bisha Ramadaan ee barakaysan. Macaashaduhu korbay isaga kaceen xanuunadan dee fayraskan iyo waxaan xanuunadan haddii ka kala xidhay. Ganacsigu hadda wuu wacan yahay, aad buu wacan yahay. Ramadaantan waxaanu sharjeynaynaa insha allah ganacsigu wuu inoo soconayaa. Macaashada korukac wuu ku yimi, sarakac wuu ku yimi. Sababaha sarakac ugu yimi waxa keenay dee xanuunadan iyo adduunkan maanta kala xidhan. Insha allah ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa, ilaahay waxaanu naga dulqaado ganacsigeenu sidiisiino. Maxaa ay tahay maalmo dhexaas waxaa dhacday yaartii kalakoofii yimid oo diin badan yimid oo dhulkii aad iyo aadna oo dhulkii rabsaday ee buraaqa dhacday, laakiin se diinii qudaarta waa sax wanaa karro ma jiran. Waqti yar adag macaashada iyo sida qudaarta oo kale waxa weeye ganacsadaha iyadu waqtigu nagu adag yahay ayay intaasaan ku darsanaynaa. Intaana Ilaahay ayaa naga soo caawin kara. Macaashadu aad iyo aad bay noogu adag tahay. Dadka dayaruhu dhan wallaahi way ku adag tahay, aad iyo aad ayay ugu adag tahay. Laakiin Allaha raxmada roobka ana siiyey ayaa iyana naga jibinay. Wa Sakariye Cabdulaahi Abdi, Star TV, Buuxoodle.